بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. waxaan ku dhex jirnaa weli buluuqu lmaraam kitaabkii ahaa ee adilada axkaamta xadiidadka markaa ku saabsan. waxaa noogu soo dembeeyey xadiiskii qof allaala qofkii asiibatay rucaaf qalas medi inuu ka baxo uu soo weyse qaato salaadana uu sii bineeyo asagoon markaa hadlin. laakiin waxaanu soo tilmaanay xadiidka inuu dacfi ku jiro. wa can jaabir ibni samura radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu ana rajulan nin dheh ayaa sa'ala waxa uu weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi atawada'u ma ka weyse qaadanayaa min luxuumi alghanami hilibka ariga? qaala rasuulku wuxuu dhahay in shi'ta haddaad doonto. in shi'ta haddii la yidhi weysqaadku jebin maayo oo waad ka weys qaadan kartaa haddaad doonto, haddaad iska dhaaftana dhib markaa kuma jiro. qaala atawada'u min luxuumi alibili, hilibka geelana ma ka weys qaadanayaa? qaala nacam, haabuu dhahay nebiga. akhrajahu muslim baa xadiidka soo saaray. xadiidku wuxuu tilmaamayaa hilbaha geel inay ka mid yihiin waxyaabaha weysqaad ka jebiya. xikmaddu ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. saa darteed ayaa rasuulku ninkan markuu u yimid ee uu yidhi hilib ari ma ka weys qaataa haddaad doonto, hilib geel ma ka weys qaataa? haabuu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. saa darteed hilibka geela weysqaadkuu jebiyaa asagoon la kala saarinoon noocyo markaa loo kala bixbixinin. wa can abi hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man ghasala qofkii dhaqa meytan meyd qofkii dhaqa falyaqtasil ha qubaysto, waman xamalahu qofkii xambaarana falyatawada ha weyse qaato. akhrajahu axmedu baa xadiidka soo saaray iyo waannasaa'iyu waatirmidiyu waxasanahu, tirmidi wuu xasaniyey. wa qaala axmed wuxuu yidhi laa yasixu fii hada albaabi shay-un, kama sugnaanin baabkan ee kan ah shay waxba. shay kaga sax noqdoo kaga sugnaaday markaa ma jiro. xadiidku wuxuu tilmaamayaa qof allaala qofkii meyd dhaqana wuu qubaysanayaa, qof allaala qofkii xambaarana markaa wuu weyse qaadanayaa. waajib ma aha oo qofku inuu xarintaa sameeyaa hagaagsan oo fiican. haddiise ay dhacdo inuu xamili waayo, haddiise ay dhacdo inuu kari waayo ama uu ka tagana wuxuu ku aafimoobaya markaa ma aha. wa can cabdullaahi bni abi bakrin radia allaahu canhu, ilaahay ha ka raadi noqdee. wa can cabdullaahi bni abi bakrin anna fi lkitaabi, kitaabkii alladii kitaabkaasoo katabahu uu u qoray rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, licamri bni xasmi ninka lagu magacaabo, wuxuu ahaa oo ku qornaa oo wixii ku qornaa ka mid ahaa allaa yamassa inuusan taabanin alqur'aana qur'aanka ilaa taahirun, taahir mooyaane. qof taahir ah ma ahee qof kale inuusan qur'aanku taabanin. rawaahu maalik baa xadiidka mursalan asagoo ah wariyey. wawasalahu waxaa xiriiriyey annasaa'iyu wabnu xibbaan wahuwa macluul. macluul waaye buu yidhi oo xadiisku macluul waayoo cillad buu leeyahay. taasuu ula jeedaa waa daciif, laakiin xadiidku waa saxiixo wuxuu tilmaamayaa qur'aanka qof daahir aan ahayn inuusan markaa taabanin. aadaabta qur'aanku waa inuu qofku daahir ahaado, xadad akbar iyo mid asqara labadaba, inuu weyse qabo, inuu cadaydo, inuu iscarfiyo, inuu qiblada qaabilo. waxyaabo fara badan oo aadaabta qur'aankaa jira. hadalla dhowr ahna way ku sugan yihiin. waatuu ilaah yidhi laa yamasuhu ila almutahharuun tanziilun min rabbi alcaalamiin. qole waxay dhaheen kuwa la sheegayo inaysan taabanin waa shaytaan. qofka ay gacanta ugu jirto qur'aankuna waa malaa'igta, sida ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala biaydii safara kiraamin barara.
taasi malaa'igtaa markaa loola jeedaa mushrikiinta qolaa tiri mu'minka suu doona ha ahaadee wuu qaban karaa, waayo almu'minku laa yanjis maba najaasooba xayan wa maytan labadaba. oo mushrikiinta markay noqonaysaa sida ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. yaysan u soo dhowaanin masaajidka xurmada leh wixii sanadkan ka dambeeya. taana waxay tilmaamaysaa oo markaa laga qaadanayaa oo ilaahay subxaana wa tacaala uu noo tilmaamayaa inay ayagu markaa najaaso yihiin say noqotaba. qur'aanka yuusan taabanin, allaa yamasa alqur'aana ilaa طaahiran, ilaa inuu طaahir yahay maahane. wa can caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi kaana rasuulu ullaahi rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha mid ilaahay xusaa calaa kulli axyaanihi xaalaadkiisa oo dhan, hadduu fadhiyo, hadduu jiifo, hadduu junub yahay, haddii mtaqaana uu wax qubays waajibinaya dul saaran yahay, dhammaanba dikriga alla waxba kama celin jirin oo kama xajisi karin. saa darteed qur'aanka haddii la diiday qofku markuu rabbi xusayo subxaana wa tacaala xaalad kastuu ku xusi karaa, hadduu junub yahay, hadday xaa'ido tahay, intaasoo dhan. saa darteed dikriga alla kuma qayidna asaga oo saasoo kale markaa mehe la mid ma aha. xaalad walba iyo xilli walba alla lagu xusaa. wa callaqahu albukhaariyu rawaahu muslim. xadiid bukhaarina mucallaq ayuu ku tilmaamayo xadiiska tacliiq ahaan iyo mucallaq ahaan buu markaa ku wariyey. wa can anas ibni maalikin ana الnabiya sala اllahu calayhi wasalam ixtajama wuu istoobay, wa sallaa wuu tukaday, walam yatawada mana uusan weyse qaadan sala اllahu calayhi wasalam. akhrajahu addaaru qudniy baa xadiidka soo saaray, walayanahu waana jilciyey. macnaha daciif ahaan buu markaa ku tilmaamay oo daciif ahaan ayuu markaa ku sheego. xadiidku wuxuu tilmaamayaa dhiigga ka soo baxa qubulka, saan horey u soo tilmaannay, inuusan la mid ahayn midka jasadka ka soo baxa. bacdamaa rasuulku istoobuu isdhiig bixiyey jirkiisa, haddana wuu tukaday, mana uusan weyse qaadanin. waxaad arkaysaa axaadiista gobol ka mida saxaabadu inay jaraaxaadkooda ay ku tukan jireen mararka gobol ka mid ah. awe ninkii inta istaagay ee salaada galay asagoo waardiye ah, leebka inta lagu soo dhuftay dhiigga ka insaafoo ka soo baxay, salaadiisiina sii watay. alla maxaad noogu sheegi weyse leebka war markuu kugu dhacay markii la yidhina aayad qur'aan oon jeclahay baan akhrinay buu yidhi, inay iga kala go'daan diidaayey. laguma ceebayn oo lama dhin maxaad u weysqaadan weysay. saa darteed jasadka jirka dhiigga ka yimaada fuqahadu qaar baa waxay qabaan inuusan dhib lahayn, uusanna markaa ka mid ahayn. saa darteed cabdullahi bni abi awfa wabasaqa cabdullahi bni abi awfa daman, dhiig buu tufay, fasallaa walam yatawada, waa weyse qaatay, macnaha fasallaa waa tukaday walam yatawada. laakiin wax allaale wixii qubulka ka soo baxa la tilmaamaya ama xagga dambe. wa can mucaawiyata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu ullaahi rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam alcaynu ishu wikaau sahi waa dabool, waa wikaha, waa afxirka dabada, oo dabada waxa lagu xiro waaye. fa idaa naamat alcaynaani labada indhood hadday hurdaan istadlaqa alwikaa'u weelkii macnaha siriqii iyo wixii xirnaa waa furmay. rawaahu axmed baa xadiidka wariyey iyo waطabaraaniyu. wazaada wuxuu ku kordhiyey طabaraani waman naama qofkii seexdee hurdaa falyatawada ha weyse qaato, qofkii jiifta ha weyse qaata. wahaadihi الziyaadatu ziyaadadan oo fii hada alxadiidi xadiidkan ee kana ku jira cinda abi daawuud agtiisuu ahaaday oo min xadiidi cali bni abi aalib ah duuna qowlihi. waxaa ka maqnaa laakiin qowlkiisii ahaa istadlaqa alwikaa'u weelkii wuu furmay xarigii. wa fii kila alisnaadayni labada sanad mid kastoo ka mid ahna dacfun baa markaa ku sugan, dacfi waa markaa ku jira. saa darteed xadiisku waa daciife. waxaan horay u soo tilmaannay mar allaala markaan maraynay waxyaabaha weysqaadka jebiya bilowgooda rasuulka saxaabadiisu inay ahaayeen kuwa cishaa'iga suga,
cishaha markay sugayeen ayaa salaada mar allaala markii madaxoodu uu hoos u dhaco oo ay si fiican u hurdaan nebiguna uu yimaaday salaada tukan jireen mana waysqaadan jirin mana aysan weyse qaadan jirin oo sidooday markaa ku tukanayeen. taa waxaannu ku soo tilmaanay fadhiga mutamakinka ah ee qofku aamin uu ka yahay xagga dambe inay hawo iyo aaryo weysada jebisay ka soo baxda aan aaminka laga yahay dhib markaa kuma sugnaa. ee waxa waysqaadka jebinaya waa markay indhuhu hurdaan, qofkuna dhinac markaa uu u jiifto sida noo imaan doonta riwaayadaha kaleba. laakiin waxaa suuragal ah baa la yidhi qofku asagoo mutamakin u fadhiya laftigiisa inay markaa wax ka yimaadaan. markaase culimmadii fuqahada gobolka mid waxay leeyiin qofka ama dhinac ha u jiifo amase fadhi ha u jiifee waa in hurdo la dhex galay oo caqligii qaaday oo qofkuusan waxba kala ogayn uusan markaa hurdin. waa inuu la socdaa waxa gadaal ka imaanaya, waa inuu ogaan karaa. xaaladda noocaasaa markaa lagu cabiri karaa hurdadee laguma cabiri kara fadhi iyo jiif labadaba. oo qofku waa inuu dareemi karaa inay wax ka soo bixin iyo inay wax ka soo baxeen. saa darteed ayaa hurdadu markay noocaa noqoto dhib kuma sugno, weysadu ma jebiso. amaa haddii qofku caqligiisu tago uu kala ogeyn dareenna uusan lahayn ama fadhi ha ku hurdo ama jiifjiif ha ku hurdee markaa weysadu way jebaysaa. saasay markaa leeyihiin. qaala can mucaawiya radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, alcaynu ishu wikaa'u sahyi waa dabada xarigeeda. faidaa naamat ilcaynaani labada indhood haddii ay jiiftaanay hurdaan istadlaqa waxaa furmay oo furmaya alwikaa'u xarigii baa markaa furmaya, wixii celinayay ayaa furmaya. haddii la furana wixii way soo baxayaan say doonaan iyo kayfiyad doonaan yana markaa u soo baxaan. rawaahu axmed watabaraaniyu wazaada waman naama qofkii hurdaa falyatawada ha weyse qaato. وهذه الزيادة زيادة وفي هذا الحديث كسغا عند أبي داود بي أهاتو من حديث علي دون قوله استطلق الوكاء كمقنا. لكن وفي كلا الحديث إثنادين لبدا سند متكستو كمد أهنا ضعف باكسغا. ولأبي داود أيضا صدوك عن ابن عباس حقيس مرفوعا حدث نبي الله قرقاضي إنما الوضوء وسقاتك على من نام وقفك أجفت أصيحظا مضجعا دنع. وفي إسناده ضعف أيضا سند كيس ساسو كلا أصغنا ضعف ومركا كسوغا. سيدا درتين ayaa waxaa la tilmaamayaa oo qaybtani ay tilmaamaysaa ayaduna qofkii dhinac u jiifto inuu markaa yahay. oo mar allaala markii saxaabadu ay fadhiga ku hurdeen oo ay salaadii tukadeen dhinac baa la diidayaa, waayo qofka ammaankiisa u xiranoo biradii iyo salkiiba dhulka markaa uu ku hayaa, inay wax ka soo baxaanna aad bay markaa u adag tahay. saa darteed waa qofka dhinac u jiifta layidhi waxaana soo tilmaanay ama dhinac u jiifo ama fadhi ku dukee waa inuu qofku maskax fiican leeyahay inay wax laga soo baxeenay weysadu ka jabtay iyo in kalena oo markaa kala ogaado. can ibni cabbaasin radia allaahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi, ya'tii waxaa u imaanayaa axadakum midkiin ashaytaanu shaytaan fii salaatihi salaadiisa gudaheeda ayuuna markaa ugu imaanayaa. shaydaanka cadaawanimada uu leeyahay waa cadaawanimo qoto dheer oo aad iyo aad u mubiin ahoo markaa cad. meel uu kugu dhaafayaa ma jiro, meel looga baxsan karaa ma laha. axadkii shaydaan baa salaada gudaheeda ugu imaanaya. muxuu samaynayaa? fayanfukhu fii maqacadatihi, maqacadadiisuu afuufaya, dhankaas halka birada ah ee dabaduu markaa afuufaya. fayukhayalu wuxuu u malagelinayaa ilayhi qofkii xaggiisa annahu axdaa inuu xadaay, inay wax ka soo baxeen buu mala ahaan u haystaa, inay wax ka soo baxeen buu u malaynayaa. saasaa markaa xadkii shaydaanku uu ku falayaa, saasuu markaa ku samaynayaa. walam yuxdith mana uusan xadaine waa afuufitaankiisii. faidaa wajada haddii uu helo daalika arrintaa midkiin falaa yansarif yuusan ka gadoomin oo salaada yuusan ka bixin xataa yasmaca sawtan ilaa cod uu maqlo aw yajida riixan ama uu ur helo.
ilaa ur inaad dareento oo bahasha urkeeda amase bugteeda iyo dhawaaqeeda iyo sawdkeeda aad ka maqasho salaadaada markaa ku jir. shaki waxba ha ku socodsiinin. dannigu laa yugnii min alxaqi shay-an baa la yidhi. saa darteed saasaad ku wadaysaa. ya'tii axadakum axadkiin ashaytaan baa ugu imaanaya fii salaatihi fayanfukhu wuu afuufayaa fii maqcadatihi salkiisa fayukhayalu ilayhi wuxuu u malagelinayaa xaggiisa annahu axdaa inuu xadaثay walam yuxdit mana xadaثin. faidaa wajada daalika arrintaa hadduu helo falaa yansarif yuusan ka gadoomin uusan ka bixin xataa yasmaca sawtan ilaa cod uu maqlo aw yajida riixan ama uu ur helo. akhrajahu albazaar baa xadiidkaa soo saaray. saa darteed ayaa waxaa loo baahanyay qofku inuu shakiga aad isaga ilaaliyo. wa asluhu xadiidka asalkiisa fi saxiixayn buu ku sugan yahay min xadiidi cabdullaahi bnu zayd asagoo wariyey walimuslim muslimna wuu wariyey wuu sugnaayo can abi hurayra naxwu xadiidkanoo kale ah. walimuslimin muslimna waxaa u sugan can abi hurayrata naxwuhu xadiidkanoo kale. walilxaakimi xaakim can abi saciid marfuucan xadiid kor loo qaaday idaa jaa'a hadduu yimaado axadukum midkiin ashayطaanu shayطaan oo faqaala uu yidhaahdo innaka axdafta waad xadaftay oo weysadiibaa kaa jabtoo waxbaa kaa yimid falyaqul ha dhaho kadabta beenlow baa tahay kadabt beenaale. wa akhrajahu ibnu xibbaan baa xadiidka wariyey bilafdi falyaqul fii nafsihi. beenlow salaada gudaha ku dhehine naftaada ka dheh hoos ka dheh falyaqul fii nafsihi. shaytaanka cadaabanimadiisuu tilmaamaya. salaaddii raasimaalkii aakhira ahayd buu rabaa inuu kaa waswaasiyo kaa mashquuliyo. wuxuu rabaa dhibaatooyin fara badan inuu ku abuuro qofka. saa darteed baa mar allaala marka ay dhacdo shaytaan inuu u yimaado axad annaga naga mid ah asagoo salaadiisana markaa ku jira uu yidhaahdo niyo waad xadaftay xadaf baa kaa yimid ma tukan kartid weyse ma qabtid falyaqul kadabta ha dhaho been baad sheegtay. kadabta beentaa waaye. wa akhrajahu ibnu xibbaan bilafdi falyaqul fii nafsihi. naftiisa ha ka dhaho oo yuusan qaylinin. baabu qadaa'i alxaajati